magaalada Bro ayaa isu diyaarinaya sayaaraha gobolada jamhuuriyadda Soomaaliland oo lagu wado inay ka qabsoomaan kowda bisha 12aad 2012ka kani waa wasiirka ciyaaraha iyo dhaqanka Cabdi Saciid Faahiye Faahiye fadhi uma yaala argaysa waxa sugeysa hawl culus waqtiguna waa ku ciriiri isaga iyo gudida qabanqaabada ciyaaraha uu ka madaxda yahay Mubaarak Yuusuf Cilmi waxa looga fadhiyaa inay bilaabaan ciyaaruhu kowda bisha 12aad 2012ka أمس الاستاديو أقرأ كي لغو قبل كوبا دعكتا إيو رضا ونور دما يسترن وهذا أنو إيشيخ تاكي سي كتبنا أنا مو إيشيخنا كوبا دعكتا إيو أرد كيبا إلا هذا نحول هو ونور دما يسترين مددي لابد بلو دما يوا شاقان كتبنا وحنو ديارة ميري هوي أندوشين لهاين قبل هذا ونو ديار وحنو ديارة قرومو ديارة أكو أرميتين لهاين ونو ديار waxaanu diyaaraa gobol kasta cidii aan wax saaray la shaqeeyo noo diyaar ee garoonkii kale halkani basiska sagalftiisa waanu waxa laga yabay inoo galgabo ilaa maanta ilaa berito sagnaad isma noo socdo wala kuwa gabagab oo xayir waxa xaalada haray bismillaahir rahmaanir rahiim anigu ah kiisay yusuf cilmi ana madaxa cad madaxa kubadda cagta gobolka Soomaaliyeer ana gudidaa ka qaban qaabada ay hawsha ku jirtaa ee loo xisaaray inay isku jiburaan dhalinyarada si loo soo dhaweyn lahaa ee loo dejin lahaa meelo fara badan 8 gobol weeyaan 7 gobol ayaan u diyaar garay bismillaahir rahmaanir rahiim anigu ah kiisay yusuf cilmi ana madaxa cad madaxa kubadda cagta gobolka Soomaaliyeer ana gudidaa ka qaban qaabada ay hawsha ku jirtaa ee loo xisaaray inay isku jiburaan dhalinyarada si loo soo dhaweyn lahaa ee loo dejin lahaa meelo fara badan 8 gobol weeyaan 7 gobol ayaan u diyaar garay gumihii iyo soo dhaweyntii iyo sidii ay ugu degi lahaayeen gumihoodii marka waxaan jecel lahay oo dhammaan aan ogeysiinaa jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan waliba reer Burco inay ka qayb qaataan soo dhaweynta 7 gobol nabadgelyada ilaaliyaan garoonkii waanu jeexnay jeexidii baan ku soo xotaa way dhab tahay marka waxaan jecel lahay inay u diyaar gowaan dhammaan reer Burco booliska dhammaan nabadgelyada militariga waxaan jecel lahay sidii ugu ilaalin lahaayeen nabadgelyada gobolka Soomaadheer ilaahay baan nabadgelyada ayaa laakiin waxaan jecel lahay dhalinyarada ciyaar iskuulada maamulayaasha dugsiyada inay wacyi geliyaan dhalinyarooda sidii ay nabadgelyada u ilaalin lahaayeen ugula shaqeyn lahaayeen ciyaaraha gobolka ayaa si weyn indhaha loogu hayaa kadib markii nasiib u heshay in lagu qabto ciyaaraha gobolada dalka iyadoo ay taariikh lama ilaawaan u noqon doonto gobolka haddaba ay tahay markii ugu horreysay ee lagu qabto gobolka Togdheer ciyaaro noocan oo kale halkani waa hoyga loo diyaariyay kooxaha matalaya gobolada oo dhowaan la filayo inay kusoo qulqulaan magaalada Bro Alamsay Stadium waa garoonka ay ku wada xisaabtami doonaan ciyaartoyga ka iman doona gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan joognaa garoonka Alamsay Stadium Bro oo loogu talagalay sanadka 2012 ka inay ku qabsanto tartanka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah markii koowaad ee Bro lagu qabto. Tartankaas oo ka qayb galay 8 gobol kani waa markii koowaad ee lagu sameeyay garoonka kubadda cagta ee Alamsay Stadium Bro waana shabadan waxa loogu talagalay inuu kala ilaaliyo ciyaartoyga ku ciyaaraya gudaha garsoorka juuriga gudaha ku jira orodada iyo dadka shacabka ee daawadayaasha tarbuunka fuushanay inay kala xad kala lahaadaan baa lagu talagalay dadka shacabka ay tarbuunka fuulaan iyo dibadda gudahana ay ku jiraan ciyaartoyga kubadda cagta iyo kuwa orodadu tan aanu arkayno quruxda badan leeyahayna waxaa habeeyay oo sida u sameeyay shirkadda isgaarsiinta Telesom ayaa qaybteena Togdheer ma hagaajisay waxaana lagu talagalay barti VIP da ay fadhiisan doonto madaxda furitaanka tartan gobolada ama madaxda heer qaran iyo heer gobolba kani waa goolkii ka mid ah waa goolkii garoonka kubadda cagta kulli dib habaynta lagu sameeyay ayuu ka mid yahay birahan dambe ee shabada qaban doona kuwan dhulka yaalla kuwan yaryar ee lagu talagalay halkan waxaa loogu talagalay inay fadhiistaan qolada kaydka ee kooxda ciyaareysa labada kooxda ciyaare koox ka mid ina fadhiisato ayaa lagu talagalay waxaana kulli sameeyay maalgelintiisa lahayd hotel beder hotelka hurdada jiifka ee beder ayaa maalgelisa oo kulli inta kusoo kordhisay gobolka waana markii koowaad kan oo kale isagana loo sameeyo waana diyaar garowga lagu talagalay sanadkan ay fadhiistaan kaydadka ama kooxda ciyaareysa kooxda reserve gowa oo labada juurika iyo kan weeye labada waxa lagu talagalay kaydku inay fadhiistaan labada kooxda wada ciyaaraya onka ay ku wada xisaabtami doonaan ciyaartoyga ka iman doona gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliland
مدحتوية جمهورية سومالي لان ايا مالقلنت عيارها سوين وقيب قاتي لقران مايو ان اي توقدير مدحوين السينايو انتا وحاسوسان دونتويو الكلا سيكستابات ولي لعقاها شركة ده قار كلولي هاي كنت يقين قبسوامي ده عيارها ايا اسكسو دبر دعيا وسير فاهية وكاقو دوميا مهدنقية دعانا ورعنيا قبل كتقدر وهلاي شرفنا عيارة قبل لذا مرتي قادان يا وحا او سوين وقرر تشوين يا هاي شرفتا سوهين تكوبكا كان يوحولكا قبل كتقدر ايكو بدا عكتا كانينا وحلك أوردك سنده لبدا كونية سدح بأيو لبدا كونية تضبانك وحي حسوس قارة وقود يهان تهي قبل كتقدير وحي تهي لبدي سنده دهي قوشو سويتي قبل كتقدير برو مسؤولين كرتا وعذره لبدا كونية سدح ده لبدا كونية تضبانك وحي موجيسي يدو لقوشيغ يو حلك واقا يو حلك ساند كان وحويني ودح ايان سواشا جوابت هذا وحكا جوابي دونتا عيارها لقو عياري دونو قرونك ألمسي ألمسي سيلياب لي وان لارك با لو دياريي ألمسي أو سيلياب لي وان لارك لو دياريي أو لو إكاسية قابك قرون مدى عالمك أيا سيدي رانوسوك أيا سيدي دحل كي من أيو قبل لدى جمهورية سوبالا وحالا فيليا إني هلكن كسو قول قولي دونان كومنان دا وضياشا داوان دونا عيارها كفر مدونا هلكن استاديوم كا ألمسي بيش اللي بيو طبنات كو ديدا بيش اللي بيو طبنات كو ديدا لبدا كوني يوكو بيو طبنكا وامان تلو بلنسان يهي إن لفرو عيارها قبل لدى جمهورية دا سومالي دا وحالوك لقيبية إلا بقروب قروب A هي قروب B قروب A أو كاكوبان قبل كمرودي تيح قبل كتوكدير قبل كسناك قبل كهوت يا جروبي أو كوكبان سال يا ساحل يا جبيلة يا أوضل جروب A وح كتشر قبل الله روسو قاضي أما كسر جول يستعي عيارها قبل الله الجمهورية السومالية سيدا قبل كتوكدير أو لا بشر كجول يستعي يا قبل كمرودي تيح أو مركو جول يستعي يا قبل كسناك أو مركو جول يستعي طبعا قبل كهوت وكل عصبية ساحدة جروبي وح كجول يستعي أو روسو قاضي ترتنا عيارها الجمهورية السومالية مثلا عبد الملك موسى الدون سومالي ست قرونك ألمسي مقالة برون